madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud, guud ahaan shacabka soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiilladaasi waxay kaasoo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa farxadii runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la-eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato 100 Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla. Maanta mudane madaxweyne, waxaan ognahay ka sokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba kusoo dhawaada channelka Hayla Media. Waad maqlayseen ra-iisul wasaaraha cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee xilki loo magacaabay inuu yahay qof xataa ka heli og madaxweynaha soo magacaabay laftiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay hortu xilka lagu dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed lagugu dhiibay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu kugu asturo mudane Xamse Cabdi Barre. Middaas waa middaasi. Waxaan kaloo kuu sheegay oo dardaaran ah in aad tahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dunida dacalladeeda. Labo, in aad tahay qof ummaddaas oo dhan haddii aad sidii la rabay xilkeeda aad u gudan weydo in ay ku wada eedayn doonaan ood mas-uuliyaddaas aad qaadan doonto. Waxaa kaloo aad ogaataa xilkan lagu magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu doortay. Maxay bini aadamku wax ma doorto, waxaan hawada sare laga soo xukumin. Allahu maalika almulki tu'ti mulka man tashaa wa tanzicu mulka biman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Goortaas aayadda ay soo degtay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddi xil loo dhiibayo iyo ciddii sharaf yeelanaysa iyo ciddii dulloobaysa, intaas oo dhan ayaa hore loo jeexay oo qalinka hoos laga mariyey. Sidaa darteed, ra-iisul wasaare, waxaan isleeyahay waxaa tahay nin daayar oo dhallinyaro ah oo weliba haddana aqoon leh, muddo badana ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada. Maxaa la yidhaahdaa
أنبيض مركي لا دراي أو مضى لا دراي وحيابها كوباد إلا راعية بحي راعي جرم حولها قارهان أريقة أريقة وحمة تلاب ليلي جلاع حيوانات كالي مفترس كأي وح أقارصدا وأجل عني هاي نجاح هذا كله فتو وحي أبضان تهي نيفك نجاحاسي أريقة إنو دباتيو بلشة إذيل أو صومالية أي حلو ديبي سيدا درتاد وإنا انتاس إلهي كوا أستحيل أسترو ريس وسارها جمهورية فدرال كالصومالية وحيابها هوريا اللا أيان كهاللينا أو قيب تهران آن كهالل قيب كميدا مضانا حمزة عبد البر وحاكو هوريا اللا داليرات ترابان أو صوماليا صوماليا dad keda boqolkiiba 70 iyo 5 qiyaas ahaan waa dhalinyaro waxay kaaga baahan yihiin qaabkay u shaqeyn lahaayeen oo shaqo abuur lagu sameyn laha iyo kuwa badaha ku daadanay ama Liibiya lagu haysto qaabkii lagu soo furi lahaa oo shaqo abuur lagu sameyn lahaa waxaan rajaynayaa in aad noqon doonto qofkii inta ka soo bixi lahaa guriyaha hadda filada aad soo gashay ra'iisul wasaaraha hore ayaa ku fashilmay sida darteed in aadan ku fashilmin maamulka xukunka lagu dhiibay umada Soomaaliyeed in aad si wanaagsan oo wax ku ool ah adigoo la tashanay washaawirun fil amri oo dadka ul aqoolka inaad xukuumad tayo leh sidaad codkaaga ka maqleysay khudbadaada aad ku tiri in aad iyadana soo magacowdid oo soo xushid sida darteed waxa laga baahan yahay inaad hor u socoto oo ummada Soomaaliyeed oo dhanba u dhaxaysa waa markii koobaad adduunka intuu ilaahay Soomaali ag yagleelay beesha aad ka soo jeedid ay halka ay gaadho Soomaali ka gaadhay wa inaan noqoto qof kuwii hore ee meesha tagi jiray laga soo xigteysto wa inaad noqotid ood noqotid qof ummada u dhaxaya Soomaaliyeed intaasi waa intaasi waxaad arkaysay ama arkayseen maalmahan xalay ilaa shalay intii lagu magacaabay inta u dhaxaysa inay socdeen dabaaldegyo aad u baaxad weyn kaasoo lagu taageerayo xukunka lagu dhiibay haddaba waxa kale oo ogaataa ha ku kadsoomin haku kadsoomin waa tala bixin waxa daacadnimo ah ayaa laga baahan yahay inaad samaysid in aadan samayn wax loo yaqaan nin jeclaysi mid kaliitee dhulka yaalle kareytada wata ama barakacyaasha ah iyo midka wasiirka in mid inta u dhaxaysa in aad si cadaalad ah ula shaqaysid caqabadaha ku hor yaalla Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caqabadaha hor yaala waxaa ka mid ah koow waxaad ku soo aaday ama ku soo beegantay xilli ay abaaro ba'an geeska Afrika ka jiraan oo dadka Soomaaliyeed ee aad ka dhalatay in ay xoolihiina ay leedeen oo ay dhaafeen dadkiina ay maartay meelo barakacyaal ay ku jiraan waxaa laga baahan yahay adiga xukuumadaadaba in dadkaasi sidaas ah sidii aad ugu gurman lahayd abaarahaasi inaad ka shaqaysid ummada Soomaaliyeed sidaas buu keen lahayd oo da ka shaqaynin siday u kala tagi lahaayeen waxa kale laga baahan yahay
horumarinta dalka Soomaaliya ayaa lagaga baahan yahay iyadana. Waxaa la rabaa horumarka gaar ahaan qaybta tacliimiga waxbarashada adigu muddo badan aad ka soo shaqaysay iyadana. Waxaa iyadana la rabaa sidii aad da'yarta Soomaaliyeed ay wax ku baran lahaayeen iyadana inaad ka shaqaysid. Waxaa iga dardaaran ah in la helo macallimiinta dhigta iskuulaadka ama dugsiyada sidii loo tayayn lahaa waxbarashadooda, sidii loo heli lahaa waxbarasho sare oo jaamacado ah, in mashaakisha sidaad u xallin lahayd